إن حسبك كا وبحيو جناح العجيد أوردن شن كون أو دولار وأنا إنه كشوه أكون كجديجا مدة أفر إلى باتن ساعة جده هذا عد كستو هدا كدي بيكو عداته إن أي أنت أكوك عين أما عدا يمر لجوه له لجناح دونه سيادقنا لو جناح دونه أنا مدن دونان وقدام بنتي إن لقيت جوجو سجوين كأنا كتر تمان مانك دور شدة بسم الله الرحمن الرحيم إن galabta jumcada 19ka bisha 7aad 2024 waxa gudiga doorashooyinka madaxa banaann ee BK ay isugu yimaadeen shir degdeg ah ay u arinsanayeen arrimaha ololaha xisbiyada siyaasadda ay ka wadaan saddex degmo ee Garoowe Dongor iyo Gudub Jiiraan taas oo ay arinsanayeen xaalada soo kordhay oo la xiriira anshaxa ee ololaha guduguna wuxuu gaaray go'aan u dhigan sidan ganaax xisbi siyaasadeed een ujeedo ganaax xisbi siyaasadeed gudiga madaxa banaann ee doorashooyinka dawladda Puntland markuu arkay qodobka 414 farqadiisa koowaad xarafkiisa taa ee dastuurka dawladda Puntland oo u dhigan sidan gudiga doorashooyinku wuxuu leeyahay awooda ku dhaqmida arrimaha doorashada xalinta khilaafaadka go'aaminta xuquuqda iyo ganaax qof kasta oo ku xad gudba xeerarka doorashooyinka markuu arkay qodobka 8aad farqadiisa 7aad ee xeerka gudiga doorashooyinka una dhigan sidan ganaaxyo maamuleed oo la saaro xisbiyada ama muwaadiniinta ku xad gudba hawlgalka doorashooyinka markuu qiimeeyay cabashooyinka iyo cadeymaha ay soo gudbiyeen xisbiyada siyaasadda iyo murashaxiinta qaar markay u cadaatay in xisbiga ka ku xad gudbay xeerarka iyo habraacyada ololaha doorashada iyagoo olole aan maalintoodii ahayn ka sameeyay deegaanadan hoos ku xusan koow deegaanka Xaji Khayr labo deegaanka Baqbaq saddex deegaanka Uskure afar deegaanka Dalsan shan deegaanka Baarweyn lix deegaanka Budumbuto oo dhamaan ka tirsan degmada Dangorayo deegaanka Kalabayr Birta Dheer Rabaable Ilmaadeer iyo Xalimadeer oo dhamaan ka tirsan degmada Garoowe markuu tix raacay degniintii gudigu soo saaray 17kii July 2024 haddaba gudigu isagoo ka duulaya qodobada sare ku xusan wuxuu go'aamiyay in xisbiga ka uusan olole ka sameyn karin maalinnimada axada 21da July 2024 dhamaan deegaanada kor ku xusan in xisbiga ka uu bixiyo ganaax lacageed oo dhan shan kun oo dollar waana inuu ku shubo akoonka gudiga muddo 24 saac gudahooda wabillaahi tawfiiq waxaan kaloo rabnaa inaan uga faa'iidaysano munaasabadan inaan degniin u dirno dhammaan xisbiyada muddada kooban ee ka hartay ololaha inay sameeyaan wax ka baxsan anshaxa ololaha taas oo aanu ilgaar ku hayn doono muddada kooban si doorashadu ay u noqoto ololuhuba kuwa hufan oo ka hufan wax kasta oo lidku ah hufnaanta iyo habsami socodka ololaha iyo ugu dambeyn doorashada sidoo kale waxaan rabnaa inaan degniin u dirno maadaama muwaadiniin badan oo cod bixiyaal ah oo xaq leh ay ka soo cabanayeen murashaxiinta qaar ay ka tirsanayeen hanjabaad ama handadaad iyo cagajugleyn inaanu arrintaas degniin kaba dambeysa ka soo dirno cid kastoo hadda kadib ay ku cadaato inay arrinta ku kaceen ama cadeymo lagu helo la ganaaxi doono si adagna loo ganaaxi doono ayna mudan doonaan ugu dambeyntii in laga joojiyo sajooyinka ayna ka tartamaan maalinka doorashada wabillaahi tawfiiq aad iyo aad baad mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah